qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo lagu baahiyay barta ay ku leedahay Facebook ayaa waxa lagu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kayn Axmed isagoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo magaca ciidamada kala duwan ee qalabka sida waxa uu taasi tiraya la u diraya ehelada asxaabta ciidanka ilaalada xeebaha iyo guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka baxay Allaha uu naxariistay saddex xaliiq leh qadar maxamed caynaasha xabeebe kaasi oo gacan ka xaq darinaya ku dishay rugta ciidanka ee lowyacado waxa uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kayn axmed eebo uga baryayaa inuu janadii firdowso uu ka waraabiyo dembigiisana dhaafo ehelkii qaraabadii asxaabtii ciidanka ilaalada xeebaha iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka baxayna samir iyo iimaan saadiq ah la ka siiyo markii dilku dhacay isla markiiba ciidanku waxa ay gacanta ku dhigeen gacan ku dhiiglihii dilka geystay waxaana gacanta ku haya hay'adaha amniga waxaa si dhaqso ah loo horgey doonaa gacan ku dhiiglaha sharciga waxaana isla markiiba la diyaariyay maxkamadii la saari lahaa gacan ku dhiiglaha ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland واو اسبوعكيسو في عيسى حبيبي ودكيشي سما ما شاء الله صح معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يتون بعد كوش بنكرتا لبعد تن بعد كوش بنكرتا كفرحي إيه الكاقة أصحابت هذا يقرابة دعضا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفودو اللعاقو قدرتو مركة أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إيه اللعاقة ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إيه أدل عقد ريسو آن وحقد مد أهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديت